wararka ka imaanaya xerada xagar dheere oo kamid a xeryaha qaxootiga dhadhaab ee dalka kenya ayaa sheegay in halkaasi uu nin ku hubaysan toori uu ku gowracay wiil yar oo la sheegay inuu abti u ahaa islamarkaana sidoo kale uu dhaawacay gabad la dhalatay oo lahayd uur ieed bilood a ninkadhacdada naxdinta la geystay ayaa magaciis lagu sheegay cabdulqaadir cabdulahi qof kamid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ninkan uu mindi dhuunta ka geliyay wiilkan yar oo ahaa sanad jir aan weli socod baran halkan <muchan> waxaa ka dhacday arrin aad iyo aada u fool xun taasi oo ahaa in nin tori ku hubaysan uu dilay wiil yar oo hal sana jir ah oo gurguuranayay wiilka yar wuxuu ku dhuftay toori isagoo ka geliyay dhuunta kadibna sii gowracay sidoo kale gabar walaashiis ah wuxuu gaadsiiyey dhaawac aris ah gabadha waxaa loo qaaday isbitaal ku yaala magaalada gaarisa ayuu yihi qof ka mid a dadka deegaanka xagar dheere warar soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in ninkan falka naxdinta badan geystay uu isticmaali jiray waxyaabaha maanka dooriya dhacdooyinkan aadka u argagaxa badan ayaa muddooyinkan dambe ahaa kuwo kusoo kordhaya dhulka soomaalida oo aan horay looga aqoonin dhacdooyinka noocan oo kale ah waxaa maanta dadka deegaanka xagar dheera ay aada u hadal hayaan dhacdada naxdinta badan ku reebtay dadka deegaanka